iyadoo maalmo kooban uun ay ka harsan tahay muddi xileedkooda mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed lana doonayo in la soo dhiso baarlamaan cusub ayaa waxa magaalada Baydhabo ka bilowday saansaan bilow u ah kulamo iyo wadatashi ku aadan ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee la dhisi doono kulan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada ku nool koonfur galbeed Soomaaliya oo ciwaan looga dhigay ololaha ka qayb galka dhalinyarada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka dhalinyaro ka kala socday jaamacadaha iyo qaar ka mid ah musharrixiinta sanadkan doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub Najmo Cabdullaahi Aadam Shiiqa iyo Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay oo ka mid ah musharrixiinta dhalinyarada ee sanadkan doonaya in ay qayb ka noqdaan mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed ayaa goobta ka hadlay ayagoo si isku mid ah u sheegay in dhalinyarada ay heli doonto fursado aan hore looga faa'iideynin ida dareensana wala deegaanka ku dareera dhalinyaro ee odayaalka dhaqanka sheegay kelmadan ee dhalinyaro wala raja galiyo way baa markii uu aragay in faale li xiriir iyo walnagada koraan ee deegaanka way ku hirgalay marka ifafaalo noocaas ah maamulka oo isoo ee xukuumadii soo hadhisay way ba kaala wiin ku qaadatay amisa ee door muuqada galay ee xukuumadaasi dhalinyara wayna kobac siyaasadeed ka kooyay marka in lagu gudubo maqam ee biil raadis ah dhalinyarada oo daayirtay ana qiyaase iyo geega shaqahaysadan noolin walbardan meelifadan ka shaqaysada koran agensiyal badan deegaanka ku jira deegaanka shaqooyin kala ku jira activity kala dareera xilibaarada hadda la xulo in dhalinyarada qayb ku nagadaan ya meelarbay ku codsadaan mise waliba ono codsi weyn ka jeesadaan odayaalka dhaqanka odayaalka dhaqanka wala dhabarka bulshada qof isin hansaarna maseedo madaxtooyin ku mid nagado haddii gacantigii ka jarta qof isin hasaartay inuu madaxtooyada uu saseedo ku shaqeeyo bulshaduna walan qabada hoobland dhalinyaro ee firfircoon isin hasaartaan bulshadu walan qabada isin Niger ku heelaasa wadankeena ka hormaray uneena natiijo ninata laantana sida hadda un roobaan suu faylasin ku rajeeyana hooba sida kursi qabiil kursi leeymay bakor suu kuma daree meel la bilaanta lahaytay sida hadda baan lahaynaa unoon ka jarnay iyo may fadaan inuu siyaasadda ku mid haano unoon ka jarna malaaqali buur iyo malaaqasan ali qatar oo labaduba ka dirsan malaaqada dhaqanka koonfur galbeed oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyarada in dadaaladooda ay sii wadaan aadan umar xasan aadan sablaale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in dhiirigelin xoogin ay u tahay in codayaasha dhaqanka ay ka qayb galaan isla marxantaasna dhalinyarada sanadkan ay u soo istaagaan in ay qabtaan jagada xal dhibaatanimo taasi oo muddo ay ku taamayeen madaxweynaha dowlad koonfur galbeed may ka rajaynayaan insha Allah ay odayaalka dhaqanka in ay xili doonaan dhalinyarada mar kale mar lamaad iyo mar saddexaad in ay xili doonaan dhalinyarada muhiimadii may waa wadanka dhinaca hormari karaan dhinaca dhaqaalaha hormari karaan dhinaca waxbarashada hormari karaan dhinaca oo siyaasadda hormari karaan amniga hormari karaan hojaanas la sii maba meel isku fikir oo maayo usub bariyay see ada nolol fayla unuga dhalama jiilka dambe ha baado mustaqbalka see nolol adduunka kala ku noolin ama dowladda iska ama caalamka kala dhig see awlaadu un ku noolado karto haddii markuu banno meel kale un seen may dareemane waa wal fayla budlan tan hawada seeto maamul goboleed leh may dareemaysan nolol nololun ku duu amniyay sidan baawra la ka qaaday 200 km/h baawr ku socdaas maxamed aadan socdaal TV ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo Chennai